kulanti waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada warkaasi nimo telefishinka Star Cable TV oo soo saaray kamaray studio kuwaada telefishinka Star Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax iyo qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah shirka golaha wasiirada dowladda Puntland oo maanta looga hadlay amniga, abaaraha iyo waliba sixitaanka imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee Puntland. Ururka iskaashatada beeraleyda magaalada Midigale oo baaq u diray mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland. Guddiga dhexdhexaadinta mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliya oo ka soo saaray shaqadooda. Golaha wakiilada dowladda Puntland oo maanta su'aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Puntland. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah daawadayaal dowladda Pakistan oo dib u casriyeynaysa mar hore ka duugoobay. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ay ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warkaasi nimo telefishinka Star Cable TV u diyaar garoobo gardho isagoo faahfaahsan. Bulshay bushaaro idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysa iyo shilku waa dhibaate. Dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen. Afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaayay qabada wax halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhulka laba la geyn jiray, wuxuu dhaqaalaha hayso hantina lagu dhameyn jiray. Taasi way dhammaato rabi baana dhaafsho. Naftarkii lafaha oo qaliimada dhameeyo waayo arag dhammaysa dhinacaaga jooge. Dhayo boogahaaga oo dhan kale tahaw kicin. Dhaqso booqo oo gaar National Hospital. Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar? Miisaankaaga hoos u dhaca? Mase jeceshahay inaad kordhiso miisaanka jirkaaga? Sharoobada Saibon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maaddooyin kala duwan oo firfircoon geliya jirka. Sharoobada Saibon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Ethiopia ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Genio Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saibon waxaa loo isticmaalaa in lagu daweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka haysato jirradaba dheeraatay ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaanka cuntada waxay kor u qaadaa inay wax cunaan dadka nafaqa xumada hayso, yar iyo weyn, ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor u qaado. Waxaana ku jira fiitamiino iyo macdan kala duwan. Waxaana ku timaada noocyo kala duwan sida Saibon Syrup oo ku timaada 200 ml. Waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saibon Drop oo isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ah oo ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntada. Saibon Capsule iyo Saibon Blend. Sharoobada Saibon waxaa dalka keenay Sahal Pharma. Sidoo kale waxa uu keenay sharoobada gaaska caalamiga ah ee Baptical Gel oo loogu talagalay dadka qaba gaas tariiga, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Ethiopia. Sharoobooyinkana waxaa ka helaysaa dhammaan farmashiyada Puntland iyo guud ahaan gobollada kale ee dalka. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ku qoran. Sahal Pharma, inta aadan isticmaalin, kala tasho dhakhtarkaaga. Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaareynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeega gaar haye oo adeeg kuu sahlay inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaaga kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama laga xado. Sidoo kale adeega gaar haye waxaa kuugu lamaan adeega kayd oo ah adeeg kuu fududeynaya inaad restore ku samaysan karto xiriirkaagi ama contactiskaagi kuugu safegareysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmi si aad iskaga diiwaangeliso adeega gaar haye, ugu horeyn garaac xidig 104 gees, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro number 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer fadlan nagala soo xiriir barta aan ku leenahay baraha bulshada adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid. Mar kale sanad wanaagsan daawadayaal aan ku bilownay shirka golaha wasiirada dowladda Puntland oo ahaa Khamiis leh, isla markaana uu shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, una goob joog ahaa ku xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta looga hadlay amniga iyo abaaraha saameeyey Puntland. Sidoo kale waxaa looga hadlay imtixaanka fasallada dugsiyada sare ee Puntland, gaar ahaan fasalka 4aad ee dugsiga sare oo ay dowladdu sheegtay inay bixinayso dhaqaalaha ku baxaya. Markuu shirka soo idlaadana waxaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii looga hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdi Dirir. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin. Wasalaatu wasalaamu calaa Sayyidina Maxamed
waxaan rabaa inaan xogaa ka yiraahdo wax ka yiraahdo shirkii golaha wasiirada ee maanta oo taariikhdu ay tahay 21/7/2022 kulanka qabsoomay maanta ka qabsoomay madaxtooyada oo shirgoondiyoominayay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Deni goobshowna ku ahaa golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cismaan Crash shirkaas waxyaabihii lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda taagan oo ay ka mid tahay amniga dalka oo Puntland guud ahaan iyo Soomaaliya dhammaanteed waxyaabihii ugu dambeeyay ka dhacayay maadaama ay firaaq jiray muddo badan dowlad maartay horena la bedelay dowladdii kalena aanay weli ra-iisul wasaare iyo ka magacaaban yihiin madaxweyne oo kaliya Soomaaliya amnigeed waxyaabo badan ka soo kordheen shirka lagaga hadlay waa muxuu ahaa in dowladdu ka wada qayb qaadato oo wasaaradda amniga u xil saaran mooyaane xil dowladdu dhammaan iska saarto lagaga hadlay arrinta abaaraha iyo abaabulkeeda lagaga hadlay guddigii abaaraha ee madaxweynuhu magacaabay ayaa warbixin soo bandhigtay waxqabadkii intii toddobaadkii la kala maqnaa waxay soo qabteen halka ay marinayaan u qareemida in dhaqaale loo helo iyo mucaawimo degdeg ah in loo helo dadka abaaraha iyo biyo-la'aanta iyo baad-la'aanta xoolaha ah ayaa laga warbixiyay waxaa la soo bandhigay meesha ay hadda wax marayaan iyo meesha sida loo sii wadi doono ayaa lagaga hadray iyo kulamada soo socda iyo mucaawimooyinka diyaarsan arrinta dhaqaale ururintu halka ay marayso arrimahaas lagaga hadlay waxaa kaloo lagaga hadlay arrintii wasaaradda waxbarashada oo ahayd imtixaanaadkii dugsiyada sare iyo sixitaankoodii dowladdu waxay maanta ballan qaaday loo maartay madaxweynuhu ansixiyay in lacagtii ku baxaysay imtixaanaadka ay dowladdu bixiso ururka iskaashatada beeralayda magaalada Midigale ayaa baaq u diray mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland sidoo warkan noogu soo diray wariyahayaga Yaxye Faanfaan shirka cusub waxaan leenahay wasiir soo dhowow adigu waa cusub tahay cabashadaas aanu ka qabnaa wasaaradda iyo wasiiradii hore adigu waa cusub tahay inaad isbeddel arrintaas ka keentay baan wasiirka codsanaynaa oo ay wasaaraddu gobolka u soo gudbi ururka iskaashatada beeralayda ala aamin ee gobolka Sanaag gaar ahaan magaalada Midigale oo shir jiraayid ku qabtay beerahan oo ku yaala duuladka magaalada Midigale ayaa baaq dheer u diray mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland oo ugu horeeyo Axmed Shiri Saciid wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland iskaashatada beeralayda ayaa cabashooyinkan oo kale ah biyo la'aan baahsan oo beeraha soo wajahday shidaalkii matoorada oo ku qaaliyoobay beeralayda beerihii oo bilaa xayndaaba iyo cudurro soo wajahay dalagyada beeraha iyo tababaro kor loogu qaadayo xirfadda beeralayda oo aanay ka helin wasaaradda dul dhigay inuu ka jawaabo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi iyo hay-adaha kale ee dowladda ee arrintani ay qusayso ugu horreyntii guddoomiyaha iskaashatada beeralayda magaalada Midigale Cabdirasaaq Maxamuud Carshe xogeyaha ururka iskaashatada Maxamuud Cali Kuweyd iyo xubnaha kale ee iskaashatada ayaa hadalladan u kala dambeeyey raxmaanirraxiim halkan waxaa isugu yimid deegaanka Midigale beeralayda deegaanka Midigale oo ka kooban 4 qaybood oo ay Midigale xukunto iyaga oo baaq uga jeedinaya hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa dawliga ah iyo wasaaradda beeraha oo aan kala qayb qaadan marnaba dilac kasta oo beeruhu ay waxtar qaba yaraatay aanay ka helin waxaan ka codsanaynaa hay'adaha wasaaradda beeraha mid walbaba arrinka isaga ah wixii ay nagala qayb qaadan karto ta wasaaradda beeraha markaan ku noqdo dee wasiir ka hadheer wasaaradda beeraha ay waa cusub yahay kuwii hore ma arag waxqabad iyo imaatir midna kan cusub dee amaanina mayno kan caban mayno waa cusub yahay hadba sida uu noqdo baa warkiisu noqonayaa beeruhu 9 weeye tiradoodu inta hadda laga shaqeeyo gacanta lagu hayay inta badan biyo la'aan bay u fadhiyaan inta kalena shidaalkii halka litir $3 buu maraya meesha aan joogno ama $4 lamana heloba lagamaba heloba dhaqaale lama jiro oo dadku dad dhaqaale haysta ma ahayn wasaaradda iyo hay'adaha waxaan ka codsanaynaa inay naga caawiyaan xagga ceelasha iyo xagga dhaqaalahaba shirka cusub waan salaameynaa dee kuwii hore annaga waxba nagama soo gaari jirin laakiin kan waxaan u direynaa baaq waan u direynaa inuu nala shaqeeyo waxna nagala qabto wasiirka cusub magaalada Midigale beeraha ku yaala dhibaatada haysata oo aad iyo aad noo saameysay waxaanu ahayn dad biyaha dhulka ka yimaada wax ku beerta
biyihii waxa weeye way naga go'een oo abaar daran baa dhacday waxaan soo gaaray inaannu bar biyood weyno in beerihii geed weyntii qudaartii wax alaale wixii aanu beernayba inay qalaleen siirarkii wixiiba inay qalaleen oo nag aanu taagannahay annaguna waxaanu hayn dad danyara dadka iyaga danyarta ahi waxaanu ku dhaqdhaqaaqaynay beeraha beerihii way istaageen annagana wixii aanu haysanay oo maxay ahayta aanu ku dhaqdhaqaaqaynay beerahay galeen wax iyagiiyo dhammi niil baanu taagannahay shidaal ma goosan karno ceel ma qodan karno xaydaan ma iibsan karno oo beerta xaydaan la yiraahdo uma qaban karno marka hay-adaha caalamka wasaaradda beeraha wasiirka cusub intaba waxaanu ka sugaynaa gargaar degdega ka cabanaynaa abaarta jirta oo la wada ogsoon yahay dhibaatooyinka ay keentay biyo la-aan biyihii hoos u dhacay ceelashii oo go-ay oo ay beerihii ay qalaleen oad aragtaanin hawayaanin dhirtaas sidii ay u caddahay oo ay keentay biyo la-aantu biyahaas adugu xiliyo haddeer waxaanu keennay saacado meelahaanu baarnay biyaha lagu sheegay waxaa nagu adkaaday qodaalkoodii ciddii awood u heshay oo qodatay biyaha laga gaaray dadkii inta badnayna way qodan kari weyday oo awoodba waa la waayay waxaanu baaqaas u diraynaa wasaaradda beeraha iyo hay-adaha la shaqeeya in ay biyahaas nala soo saaraan oo wax nagala qabtaaniin oo ceelasha nala qodaaniin shidaalkii oo aad ogti golaha wakiilada dowladda puntland oo fadhigooda caadi ah ku yeeshay aqalka golaha wakiilada dowladda puntland isla markaana uu guddoomiyey guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda puntland cabdirashiid yuusuf jibriil ayaa waxaa maanta golaha hortagay wasiirka wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga dowladda puntland jamaal carab yuusuf wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga raxiim mudane guddoomiye mudanayaal iyo marwooyin waxaan golaha ku salaamaynaa salaanta qiimaha leh islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudanayaal iyo marwooyin waxaa sharaf weyn noo ah in maantay oo taariikhdu ay tahay bisha luuliyo 2022 hornimaadna golaha wakiilada annagoo ka jawaabayna wargelintii uyeerista ahayd ee nooga timid golaha kan fadhiga 10aad fadhigiisa 26aad si aan warbixin dhammaystiran u siino ugana jawaabno su-aalaha mudanayaashu naga weydiiyaan waajibaadka dastuuriga ah ee aan u xusaaranahay si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dowladda puntland mudane guddoomiye mudanayaal iyo marwooyin sida aad la socotaan aniga wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowluhu waxaan xaafiiska joognaa muddo bilooyina oo kooban hase ahaatee haddana waxaan halkan idinkula wadaagaynaa warbixinta waxqabadka wasaaradda qorsheynta ee muddadii ay xafiiska joogtay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne saciid cabdulaahi deni ee 2019-2020 ugu horrayn wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga waxay u xil saaran tahay dejinta qorshayaasha iyo himilooyinka horumarka dhaqan dhaqaale ee shacabka iyo dowladda puntland xaqiijinta daahfurnaanta nidaamka qaybinta mashaaricda kormeerista iyo qiimeynta heerka hufnaanta iyo waxqabadka mashaaricda iyo barnaamijyada ka socda puntland hogaabinta dadaalada uqareemidda iyo isku dheelitirka abuurista xiriiro iyo saaxiibyaal caalami ah si taageero dhaqaale loogu helo hirgelinta baahinta hortibinta leh ee qorshaha horumarinta dowladda puntland iyo xaaladaha bini'aadantinimo ee degdega ah sidoo kale wasaaraddu waxay u xil saaran tahay xoojinta iyo casriyeynta habdhista soo saarista iyo isticmaalka xogaha istaraatiijiyadda oo tayo sare leh iyo dhisidda awoodsiinta cilmi baarista si qorshayaasha iyo siyaasadaha go-aamada dawliga ah u noqdaan kuwo caddeymo iyo halabuur u qotaba mudane guddoomiye mudanayaal iyo marwooyin dhinacyada tayeynta geeda socodka qorshayaasha hormoodka dhaqan dhaqaale hufnaanta nidaamka kormeerka iyo qiimeynta mashaaricda iyo xoojinta iskudubiridka dadaalada uqareemidda iyo dhaqaale uraadinta mashaaricda hurutabinta leh
waxay wasaaradu ka qabatay hawlaha ay ugu waaweyn yihiin qodobada soo socda. Nambar kow, diyaarinta soo saarista iyo dhaqangelinta ku shaqaynta qorshaha horumarinta shanta sane ee Puntland 2020-2024. Dhammaystirka qorshaha istaraatiijiyadeed ee in ka badan 20 hay'adood oo isugu jira wasaarado iyo wakaalado dowladeed. Dib u howlgelinta madasha horumarinta Puntland BDF, tayeynta nidaamka u qareebidda isku dubaridka jihaynta baahinta barnaamijyada mashaariicda iyo mashaariicda horumarineed iyo kuwa xaaladaha degdega ah. Hindisidda iyo howlgelinta nidaamka isku dhafan ee kormeerka iyo qiimeynta mashaariicda barnaamijka loo yaqaan BIMIS, dib u eegista iyo cusboonaysiinta siyaasadda kormeerka iyo qiimeynta mashaariicda MNE policy, diyaarinta iyo soo saarista warbixinta sanadlaha ah ee waxqabadka hay-adaha dowliga ah ee dowladda Puntland, tayeynta aqoonta xirfadaha iyo waxqabadka shaqaalaha, hirgelinta dhismo cusub ay wasaaraddu leedahay, mudane guddoomiye mudanayaal iyo marwooyin dhanka horumarinta istaraatiijiyadda iyo cilmi baarista wasaaraddu waxay wax ka qabatay dhanka horumarin waxay wax ka qabatay qodobada ay ugu waaweyihiin. Wasaaraddu waxay baahisay warbixinta sahanka caafimaadka iyo macluumaadka arrimaha bulshada ee Puntland, hirgelinta sahanka isku dhafan ee miisaaniyadda qarashaadka qoysaska, dhisidda horumarinta awoodda cilmi baarisyada ee wasaaradda, diyaarinta iyo baahinta warbixinta sanadlaha ah ee qiyaasta wax soo saarka dhaqaalaha gudaha Puntland. Wasaaraddu waxay si bilaa u soo saartaa warbixinta tusaha sixirka adeega dambiisha suuqyada Puntland. Mudane guddoomiye, waxaan jeclahay inaan intaas kusoo koobo qaybtii koowaad, waxaan diyaar u nahay inaan u gudubno qaybtii labaad su'aalaha. Aad baan ka mahadceliyey. Soomaaliland guddi oday dhaqameedya ah iyo weliba siyaasiino hore isugu jira oo ku dhex jiray inay dhexdhexaadiyaan xukuumadda iyo weliba mucaaradka Soomaaliland ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biix Cabdi ay faraha kala bixweyday shaqadooda. Warbaahinta ayay kula hadleen magaalada Hargeysa. Meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirto. Madaxweynuhu marna waa madaxweyne, marna waa guddoomiye xisbi oo dalkan u tartamaya. Isaga iyo ragga kale way u siman yihiin tartanka dalka iyo qaranka. Sidaa awgeed waxaan madaxweynaha leenahay, madaxweyne hadday xumaatana mas-uuliyad baad ku leedahay, hadday hagaagtana mas-uuliyad baad ku leedahay. Mas-uuliyaddaada qaado in laba doorasho keeba la soo horreysiya, in aan dalkeennu dhibaato u gelin. Xal waa loo heli karay, xal ha loo raadiyay ayaanu leenahay. Waxa kale oo aanu u soo jeedinaynaa xisbiyada mucaaridka, waxaanu leenahay haddii dalkan danaynaysaan, haddii aad beri madax ka noqotaan aad danaynaysaan, sidii markii horeba aad u aqbasheen inaad mudaharaadyada aad joojinaysaan, waa in maantana waayeelnimo laydinka arko, waa in laydinka arko idinko nabadda iyo xasiloonida dadka iyo dalka tixgelinaya, waan laydinka arko. Annagu waxaan nahay duqey baan nahay, uma dhanna qayb baanu ahayn. Waxaan u aragnaa gaabkaasi inuu bannaan yahay baanu aragnaa. Rag ka baxaya ma nihin, rag dhex socon ayaan nahay, rag siday isku xilqaameen u taagnaan ayaan nahay. Runtii xaaladdu waxay ku soo ururtay, annagu haddaanu dhaqanka nahay in madaxweynuhu kalsoonidii uu yidhi waxa weeye dhaqanka siin maayo, laakiin oo uu yidhi waxaan siinayaa guddoomiyaasha baarlamaanka iyo guurtida, waayo anigu sharci baan ku shaqaynayaa, iyaga ay xukuma arrinka. Anagu waanu soo dhoweynay muddada intaa leegna, waxa weeye dadku waa ku fadhiyeen, xisbiyadina waa ku wada hadleen, iyana goobjoog bay ka ahaayeen. Waxaa nasiib darraa in shalayto waxaan loo fadhiyeyni ay runtii ay dhacday, oo waxa weeye dalkii uu crisis dib ugu noqday arrinka. Markaa waxaanu leenahay labada guddoomiyena sidaa la sheegay ha hadlo. Ugu dambeyntiina, dowladda Pakistan ayaa sheegtay inay dib u cusboonaysiinayso hub hore uga duugoobay, sidoo warbixinta noogu faahfaahinaya wariyahayaga Cawil Yuusuf Ciise. Militariga casriga ah ee waddamada caalamka
ايا قلب كودا كساري هوب اد مهم او اهو لاستعمال جري وقتي هوري وان نوع كميدا تانجيادو او لغو تلمامي اينا ايهين هوب لغا قدبي بالس ملتاريغا باكستان ايا قو انصدي اينا يسميان ديبو عصريين لحرير تهوب كاسي لباتان كي سنو اي لصو دافي اي باكستان كو مشقول سنيد ديبو عصريين تا تانجيغا لغو مغا عابو الخالد حد باد دولد باكستان waxa ay maalgelin weyn ku sameysay laba nooc oo kamid ah taangiyadaasi isla markaasna ay ku guuleysatay inay si buuxda u hormariso warshad soo saarta hubka noocyadiisa kala duwan oo ku taala gudaha Pakistan ayaa taangiyadaasi casriyeysay iyadoo taageero ballaaran ka helaysa dawladaha Shiinaha iyo Ukraine oo haatan dagaal ba aan kula jirta waddanka Ruushka labadani nooc oo hubka ayaa hadda lagu soo kordhiyay liiska qalabka ugu muhiimsan ee adeegsanayaan militaryga Pakistan تنجيغا الخالد او كميدا قواريدا علوس اي كوفي عان انتا بادن دقالكا كفول كفولكا اي قعانتا لا اسكولاتاقو ايي اهي دين ادلو استعمال جري سنديهي كونساقال بقول ساقاشميهدي ايو كهر هوبكان ايي مركي اوغوهو ريسي فرسامدي سبلو دي دولاد دشينها يدو او سو سارتي نوع لغو مغا عابو ساقاشن اي ما باكستان ايا مركي لسو غاري سندكي لباكن افر يطوبانكي هايستي قياستي صدح بقول يطوبان تانجي او اهنو عال خال تاني يحلقاسي وحي كدن بي اي باكستان سو سارتي تيروكا بادن انتاسي سيدوك لسو ساري دا نوع صدحاد او لغو مغا عابو الخالد اي ايا ديب او دعضي سببو لحريرا ميسان يدر دقالها دلكاسي او هو سدعكو يميد ملتاريغا باكستان ايا خرشاد بدن كوبحي مشروع لغو بدن ايو تانجيغا الخالد ما دام اي امين سنيهين ان اي خطر اوغو جيران دقال دين عدولكا كاسو اوغا ايمان كرا ودن كدرسكا كلا دين عباريغا اي هنديا سبب تعبسيدا اي تحدر كان كينيسا ايا ان ملتاريغا هنديا اي سوين اوغو هو بي سنيهين هوبكا لغو تلقالي عيدما دولكا عويل يوسف عيسى wararka warbaahinta caalamiga ah ee sahal cable tv gudahaana qodobkaas ay u dhameeyay daawad yar warkii fiidnimo oo soo saaray ee maney studio kowaad ee telefishinka sahal cable tv ugu leeyahay magaalada Boosaaso aniga Bashir Faras iyo warkii la soo saaray intaan igi tan ku doona nabadgelyo.